أروح أقول أنت الله سمايو. الله سمايو. ما سمايو. الله سمايو. آه. الله سمايو. ها سدى. ها يكاد. وضيال سدا دو جدان ونف اذا اما لح وحلك عويدي اون درتيس اما هرا درتيس قدوميا دغمد قرنو عبد السعيد عثمان ايا غعانتي سو كو رابينيا سدا دو جدان حالدان ايا احمد لوو سيفين كرو هيركا اما باحدا يا عليسكا اي غارسنتahay ابارت كجيرتا ديغانادان قدوميا إلا أمس الصعود بقى عنده الكورة بس. والله هذا روح الكورة بنا يوم طلع هم تغا نيف كان وار نيف نيف تشير أو جت كاجا أفر يستي يهرب مش أو لعي ووجد عنده سوق على قاعدة حتى يرسو عنده سوق على قاعدة مركان به سين عقد يشبه لنا تاني نو عبي نبي سين لي سلا سعبات وصام يسي ودك عودن واحد ربع إن فدي جلاك عو تلي يدبت تدو دت كمسلمين تدمان توت أيو كرمزان ولا حسيت ترى أت با وحور جيني نا إن سدد تجا indhaha lagu qabto wadanka waxa ka dhacaya siyaan la socono dadku waxay u hayaadeen gobolka Dakar iyo gobolka Bari iyadoo laga soo guuray dhamaan wadanka Soomaaliya qaybisa kala duwan ay xilwalba ay ka timid runtii waa lagu liibaanay laakiin haddii naqiila laastay dadku waa soo jeesteen dadka ugu daran oo dhibka haystana waxa weeyaan dadka soo baaji guuray oo aan u dhalan deegaanka runtii xoolihii waxa ku dhacay Kaltabyo wadankii baa laqab sawaayeen qaybba meel baa looga deegayaa waxa laga yaabaa qofka markuu guurayo in subax walba xerad uu tago qayb uga tago marka waxaa loo baahan yahay dadka in si degdeg ah loo gudbo ama ha noqoto xagga biyaha ama xagga ha noqoto xagga raashinka runtii haddii dadaal badan baa la sameynay maalin dhow raashinno iyo biyo inta baa la soo diray hadeerna waxa weeyaan in dib loo isku mudo hadeerna waxaan joognaa dadkadaha kan oo ah barkadaha meeshta waxaa la yiraahdaa waxaa la yiraahdaa adeegu waana meelaha ay marinka u yihiin dadka guuraya oo u socda dugaal iyo sooraha wixii ka sheeya marka waxaa rabaa meelahan oo kale in wax loogu shubo oo biyaha loogu shubo oo raashin loogu keeno haddii ali yiraahdo annaguna waa dadaalinaa ka degmahan insha allah waxaan rajaynayaa baas weyn wixii biyaha in naga caawiso annaguna aan gol raashinka dadka u dhex galno wixii annaguna awoodi karno aan keeno dhulka haddii ali yiraahdo jeedna dhibaatadan waa aragnaa dhulkan dhalinyaro waa wareysanay gabadha gabadhaata waa wareysan dhaga kaleeto meeshan wax ka socday xoolihi waa ujeedaan anu waxaan baadi waa naxsanahay inta hadday mas-uuliyi inta usoo naqgaareen oo maanta inta u yihiin socodkani wuu dhuminaya xoolihii iska daa inuu xoolu noolaadaan inay iyo xataa dhulsita kulmaan bay noqonaysaa marka inay iska degaan iska nastaano ilaahayna axmed dadkunaba loo gurmo loo gurmad loo galo annagana biyaha gooydaheeni baa jooga haddana way ilaahay musaciidna ilaa waxay ka waraabinayaan ilaa iyo qormo xidid bay waraabinayaan marka waa u shubaynaa biyaan hadaaladno kii baxaysta baasa booyadaha bal ka waran ma markii wiigio mar baa didhaan mise habeeniyo maalin bay istaayaan habeeniyo maalin bay soconayaan booyaduhu waana lagu liibaanay runtii waxay naga furteen waxaanan weligeen aanan ka xilbixin wax yaroo lacagaho ama deeq oo cid bixisay laguma xilbixi karo laakiin hantidaada waa lagu xilbixi karaa waa waxaan ilaahay baan mahadeeg ka gaaro dowladdana uga mahadcelinaynaa weliba madaxweynaha uga mahadcelinaynaa inuu maanta dadkii waxaa lawla barbartaagan yahay booyadaha inay yihiin maanta waxaana rajaynaynaa insha allah inta inaan ka sii fadino inta tabarteenana kulley waan wadaynaa habeenii maalin waan usoo jeedaynaa darawaladu may seexdaan habeenkana way wadaan maanta way wadaan